ما شاء الله وحن كل خي ودشيت عن وح إجا أكد على ما تاني متدي ده تصير هذاي أسن إلى إيدا وحن كل هاي عاونا يا تدكم أرك إسعاويا أي وحيين تد شرف له تد شرف لي ما شاء الله تبارك الله وحن كل هاي إذا فولي كرتون كان قاضا أنا كقاضا يبي بعمل ها ليسي وحاسس كقاضا شكرا مركه وحواي وكاسا أنا جبت ذي دان وطها شاشرشروا وانقلا هنا كلوا ذي وحكة ففورة كرتوما على بتي لكسور ذي ذي بدن على وبدين ما كسيسن وبابين أي سر وتشتبي وحن كل هاي ما شاء الله تبارك الله ده قناة كقول سبت هاي سودو وقام فرانك سودو في ملي كان كروح له بدن ولا على هاي كسودو برنامج ده نشر ده hati aadii hore ino li joogtayna share garee barnaamijyada waan ku mahadsantiin markasta in aan nadaawtaan oo na dhiri gelisaan oo comment qurux badan noo soo qortaan waxaan ku dhahay hadii maanta jikada wada jir loogu jiro maxaa filaysan dewa shaqoon jikada hadda aragtid hawsheed waxaan ku dhahay waa in la kala baangayo la waxeeyo waxaan ku dhahay naagaha shaqaalahaani aadan u soo nacay aad iyo aad u soo nacay waye sida adig wax urunta wax kuugu ma qabanayaan laga mana maarma balaayaha waxaan ku iraad ma aqaano marka waxaan ku dhahay soo dhawaada asida qolada ugu fufujinay meeshaas bahalkan waxa waye bahalki ala qorta waxaan ku dhahay ciyaarta adduunka fasaad waana ciyaarana waan shaqaysanona waxaan ku dhahay alaabtaas oo dhan waa wada dhalo bolbol hadaan loo waxaynin eber waaye sidoo sikin loo waxaynayo bakiriyada kirligan dhag saasuu shaqeynaa kirligan waxa waaye waa bala shir kuukar camal waaye waxa waaye dhaqsu waxna ku karinayaa kuna harakaynayaa masha allah tabaarakallah almuhim waa arkuu saande in alaabti kala barobar furfurnay oo dhigtigoona oo qabanoona waxaan ku raal masha allah tabaarakallah digsigan qatar waana ka hel digsigan oo ku dhigoo dhahay ilaa ala ii qaado marka kaasan boxkan aan furay waa box midiyo qatar waxaan ku dhahay midiyo size weyn size yar size kale maqas xataa waa wataa marka waxaan ku dhahay waa ujeedaan waa fadhiisi midiyo halu fariisinaaye masha allah tabarakallah asid alaab kala banaan kani jirto noo soo qaaday masha allah tabarakallah ilaahay waxaan ka u rajaynayaa family kasta oo Soomaaliya waxaan ilaahay ugu rajaynayaa in ay baraaraan oo caafimaad iyo nolol fiican iyo cimri dheer iyo isfahan ay ku wada olaadaan ujeedaana damdiihii aan waafaqayo markaas umar miri saasaa loo sursura marka midka rabti kala baxa waaye wixii kale leeyihin sais weyn sais yar sais dhexe muraadka markaa leedahay ma aragtan oo calaashan cala bari aa qabtid maba sugsugaysidba midida iisa boobsi midida kale sii ma dhahaysid qof kastii midiisa dhab hasiista waaye maasha allah tabaarakallah waxaan ku dhahay ilaa iyo hadda midiihii aan bacda ka bixbixinaynaa oo aan dee waboqooya hawsan ka hadlay waxaan leeyahay sida midiidaan shaydaana gadaal wado midiiga sijay marka waa kaasaa bahalkeen ku xiri rabaa afka hore wuxuu ka wataa balastik ayayoo iga dhacyay sida soo qabsanaya balastik wataa marka balastikadaas waxaa lagu talagalay bahalka lagu ridridaayo midiyaha oo lagu diyaar garaynayo in uusan sarsarin ama uusan xagxagtin u yeelin mid kasta wuxuu wataa balastik yaroo hooska wataa arkuu siinay maasha allah tabaarakallah shaqadi weli waa socotaa waxaan ku iraaday ani asid waa shaqaysanay beriga midida igala baqaaya saasi u taalaa marka baasha midida markii la habeeyay saasi kusoo baxaysaa ما شاء الله تبارك الله إلهي وحنكو إرادي نمعذا ومسيي وشكرنينا قف قصتنا وحنكو دخي ومراد له إلهي مراد كيسا وسهلو إنتان أولاد لهين إلهي أولاد هسيو إنتي عافي ما تكو يريهي وحنوصن إلهي عافي ما تام هسيو إنتي عافي ما دقبتان عافي ما تكال لها وسيادي حتى أسدو حواي وحكو فرفرو يا kuukar baalki wax karinayo furfuraaya waxaan ku raadaa box weyn ku jira caawinaad uu iskaga baahan yahay anigana miskan ka shaqaynayaa hormayaal waxa waay maat waxaan noqday
gudahan ba inaan jikadii oo dhan wada safeeyo oo dhaqo waxaan ku dhahay aan si fiican u masaxo oo meel walba aan habeeyo koraa hadda bakeeriyii rabaa inaan kasoo dedejiya hadee ilaahay idmo inkastoo aasid aan rabaa inaan caawiyo oo inaan ka caawiro kuwana baaquli yaryar ahoo dhowb ah waaye wax kastay kuu gelayaan ilmaha waxaan ku dhahay afakaadhada taa u shiibatid iyo calaashan waxaan ka wadaa isbarmuuto qofka yaqaana hoosa ayuu soo koro babayga iyo buskudka iyo wax shiidan markaas juuska iskugu dardartay asagoo juus ahaan biyo biyo ahayn waxaa ku dhahay uu shubaysaa kana canjeelada lagu dubaayaa dhag dirdaawadan madoobaa way dhibtayba waxaan ku dhahay haddii kadib sagal waxay u diyaar garowday rotiin hadda kadib waxaan ku dhahay insha allah wiilkan waxaa idiin wadaaya rotiin haddaa ku qanacsantiina soo sheega oo aad ileedii kiib gooyin sagalay rotiinkaaga waxaa waaye cunooyin badan oo ani aanan garanayn ay gabdhaha soomaaliyeed garanayaan qaar ayaga garanayn aniga garanaya marka qof kasta wuxuu qofka kale dhaamo waa inuu ku caawiyo marka waxa weeye arrintu waa sidaas maasha allah tabaarakallah meeshaas waxaa iigu jira baaquli qalin ah baaquli dhalaanka wadaa soori marka baaquliga dhalada wax kastuu kaa caawinaa bariiska qofka wuu ku ridan karaa oo cunada uu kusoo diyaarsan karaa fruudka waa lagu ridi karaa hilibka waa lagu ridi karaa meel kastoo kuu gelaya aadaan u jeclahay inkastoo waxaa waaye hadduu kaa dhaco bash uu yahay laakiin dhowan wari calafkiisa markuu dhammaadaha iska jabo waxaa ku dhahay bokiskuu kula jiray waxyaro xasharaada ku arkay marka waxaan rabaa inaan waxaa ka wada caara caara yariisa ku jirta caara caarada waa ka baqay marka inaan waxaa rabaa dilo waxaa waayo kaasa waa dhaytu dhaydii aan kasoo gadnaan umalaynaya sababtoa waxa markay u baakadaysayiin meel ugu jiraan caarada waa masta iskaga dhalanay waxaan o dhan waxaan rabaa hadhow markaa idin tusaayo hadhow inaan wada dhaqaan rabaa hadii ilaahay idmo laakiin alaabta kor ii saaro waa ii dhaqayay saaka labada masaxay inta la nadiif gareeyey kuwana insha allah hadii ilaahay idmo waan kilin garayn toonaa marka waxaan ku dhahay channelka channelkiina waayo channelka kalena boqolkun waana gaarsiin laadiin ma aqaano waxaad ka wataan mideeda kale aan dacwo idiin qabaa inta igu taxan inta idaawato iyo inta subscribeka iyo inta idaawataa badan oo dhaafta channelkayga maxaa adigoo soomaaliya oo filmadayda daawanaya waxyaabaha soo dhiga daawanaya waay aa subscribeka iga hagranaysaa abaay ama aboowe marka waxaan ku dhahay subscribeka noo dhaha noona waxeeya noo sheer kareeya mideeda kale kiliib yaroo waxaan rabaa insha allah gooni idinkugu sharixi doono gabdhaha kareemada aada ii soo waco oo taleefonka iga soo waco ha moodina in aan dee idinka aamusanahay insha allah sharaxaad guud anoo idinka siinaya kareemkaas aan insha allah caawa ama beri idin soo gelinaya hadii ilaahay idmo soo dhawaada guruu kusoo dhawaada reerka kusoo dhawaada mininka mininkiini waaye kor aan masaxaayaa qashin malaha wasaq malaha ee waxaa waaye waxaan iska jeclahay in aan nadiif ka dhigo oo aan habeeyo sababtoo ah waagii dilaacaba waxaan jeclahay horta jikada inay kor iyo hoos kiliinka ahaato waayo jikada waa muhiim inay nadiif ku ahaato waa wadnihii guriga waaye oo cunadii wax kasta ay yaaleen marka meesha cunada ku taalo waa muhiim inay kiliinku ahaato asadna wakaasa ahay shaqadiisu wataa waxaan ku dhahay mar dhow waa caawin doona haddii ilaahay idmo maraba babyga inuu muruq iga galano marka maadaama asaga i caawinayo ana waa inaan caawiyo baashaan la soo jiido dee wakaasaa maasha allah tabaarakallah hadda bokskii kasoo bixin rabaa waxaa waaye alaabaha nimankii xamaaliyaasha oo soo qaadaya waxay kusoo wada xirxireen baakad kaasan juuskaa lagu shubtaa saasaa loo cabaa idin leeya waa dila baashaalooya aniga sagala la yidhaha waa itaqaanaan sagal kastan iyo sheeka iyo qaraaxa ugu imaanaysaan iguma caajisaysaan saan filaayo sa aniga idiin madadaaliyo waxaan isleeyahay dadkaaga ku jecel yihiin intay jecel waa jeclahay inta i necab xataa waa jeclahay aniga inta i necab oo isleh sagal waa kaana kaana kan ani ma ku necbaanay waayo qof walaalkayaa tahay adduunyadaana walaal lagu yahay qalbiga iyo niyadana way fiican tahay inay mar kasta la isku furo hadda calaa kulli xaal baa ku karkeen sameynuna in aan toosisno oo hagaajino oo waxaan ku dhahay space a u yaalla meeshuu ka qabsan lahaa guriga
واركوسين هي شقاء شرف له اسفهم كنوا عاد ومهم يهاي بعرف عنده وقت بقولكوا كواي علشان وحنا كوضع سلكوا بقولكوا كواي إن شاء الله وحلو جيزة لو سمعت أنا الله حر حر دهنا ده وكاسة وإذا إنا إذا لو ذاك وح كستون صو سمعي أي يعني كوام كجاري وايا سيدا أدنكوا إيش عشين ولا على ذي أنا إذا إيش على هاي سودة وهذا مرة بعد مرة استحاب مرة فضاب بسودة وهذا حالا چرچرا بعیاش کار کسر میکنن و هدو کلای مرکه آشیتی دو حکو کرسنی سوس کل دل را رایان میگانی مرکه سید مرکه کلینگری نیست ندیفی نیست و کوی میل فیعنی آنی مرکه بعدی لوسا و کار که کدیگ نیت من کف فرایا هستن و کتل دل عنا و جد دان آن قیبت کره هجاتی نیا و آسمان نیا مرکه واسی درس سودة وهذا مر لواد يمر استحاد يمر أفراد سودة وهذا وكاسة شقاء شرف له بعض كبير طبعا وحاسية يعني يعني وحكو قاتان سكول قاتان مركا بيهود يبي عبد شاهي هاد وحيه لي كرا كلاي هتاك شبت كلاي لكو أهانا قبو هتاك شبت من قبو كو أهانا يا مركا الماء سكول كاس كلاي كاس سبتا و أركيسان المسيسر كان قفولكو نوع يرغو إيقانا تيواد وچيتان ما شاء الله تبارك الله سوري واد أنا قاندية إلها تمسحايا وهاقاتنايا دلوين كان صعودة داسكا قعبنا دي إلهي كو إدمايا نسدنا هوشي سوى تابع فيقو سيلو أركيسين هيوال تاكسن ويلوالو تاكسن أنا قدري روحان قدا أسدنا وكدير أسدي أنا يا إيربو كومنتي خصوصا قرأ أنا أسد كإيربو جدا كبدع عملا وتا وكلو تشكد كل حمرة وتشعل أنا على عد إن أنا تشكد الحكة لما تشعلي وهان شعل هاي إن أنا حرنا هاي إن أنا حرنا هان شعل هاي إن أنا حرنا هان شعل هاي كبو سقيان قيان وحاسي إيه قارم بتشكد وهاي دهو أركيسان فيديو جو إذن كوباتي بملاها دي إلهي كو إذن ما يتكاسكين ركب ربنا مش كاسكين جاي أحقونا أني بيبي جو حنلا أكاد أن كحاطة بيبي بيبي تعاونوا سما صورة ده بيبي إذن كوباتي وادي الله كفتم يا ده ذكر رواية ده هو حنقول هاي يبال عاشق صور يبال عاشق نتضد بقوهستا إذا أرحلينا تيم كده يسوع اللي وادو جدا إن أيضاً قن عنا يعني وصقل آه وفيلم أنت أيدين كلا وضو صوبته آه مركا جوشة تيم صقل اسمه تيا تيم فاضم إلهي قبان حوش وستاس صورة وادا قرقو كصورة وادا وحام كده هاي مسقل بالا بورنتونا ما وحال بورنتونا فاضم على بورنتونا هو ده اللي وعني طالع الله أعلم إن ده على وحقه أكل لكن ما كستاني وحنش على هاي إن أدي سيدا فيلم هذا له وحية أما فيلم كوقرية إنه كل ما هذا دي له هي إدمه وحنكو راضي بقول غير كقول كسرنا كوف كسرنا وارد له يجرب بين بينه ليه ما كوا قلتشنا الكسر كردنا يعني ما أكوسينه بس بالك وركيه لوجه السورة دي نوعا ماي بحالات كرو فدي ورادينا يا عاوي تاني أنا وحنا كهيا عاوي ميشا سوي دحكي لنا بعام سوري ده هدو أنا أنت كفير أكب أنت كصابي حندونا ما شاء الله تبارك الله وحنا كده هاي مني أسد ما تواشقي ما كده كرو أم مسحو يا وهاجتنا ونضيفنا هالمرة شقد استعفين شو ها
waxaan ku dhaawo kaasa shaqadii waa dhameen fridge-ki iyo waxaas dhan waa isku maad kareyno kululaysada iyo kukarka iyo fridge-ka kulli waa isku maad kareyno inta barnaamish noocana ku kulmi doono aniga iyo xaajigayga aada u jeedaan inuu ila shaqeeyo ilaahay ha barakeeyo ana ilaahay waxaan ku dhahay ajar iyo xasanaad allaha iga siiyo shaqada aan qabtay aniga iyo asad cadda oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa bye bye.